Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee latest barnaamijka caadiyan waxaanu ku eegnaa falanqaymiye ugu dambeeyay iyo waliba umuraha ku qarsoon dunida kubadda cagta iyo kooxo waliba daaha gadaashisa waxa ka dhacaya. Maantana waxaan aadi doonaa waanu falanqayn doonaa qodobo dhowr ah sidoo kale barnaamijkeena qiso iyo qays. Qayb kale maanta waxaan ku baahinay barteena Facebook oo waliba aad xasaasi u ah halka tag markaasi waxaad ka heli doontaa umuro badan. Aad baad ugu mahadsantahay si aad ugu xarantahay. Sidoo kale qayb kale ayaan soo kordhinay, dhowaana aan bilaabi doono ku saabsan barashada kubadda cagta, macnaha inaad wax falanqaysid waxaad ka horeysa horta kubad ahaan ama qaabka wax loo falanqeeyo. Wax badan baa markaasi idinkugu soo gudbin doonaa iyaduna qayb kale oo marka Facebookgeena ayaan ku baahin doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan Premier League maanta ma jiro si aad la socotaan. Premier League kulamadiisa dib baa loo dhigay, weliba xitaa sida aanu markaas hore idiin sheegnayba saacadihii hore ee Jimcaha ilaa iyo shalay tole saacad baa markaasi loo sheegay. Bayaan baa lasoo saaray Premier League iyo weliba kulamada kale Ingiriiska toddobaadkan dib baa loo dhigay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waxaa jira aad waqtigu markaasi kulamo badan oo keenaya xitaa mundiyaalka dunida in la ciyaaro, kulamada waa ciriiri, jadwalkuna aad bay markaasi isu saaran yahay. Goorma la soo celin doonaa kulamadan? Horta kulamadan koobka dunida kadib bay noqonaysaa in la soo celiyo. Waxaa ku jira Tottenham iyo Man City iyo kulamo badan oo adag baa ku jiray, laakiin hadda ma dhici doonaan oo waxay noqon doonaan haddiiba ay dhacayaan ilaa iyo koobka dunida January malaha February iyo wixii ka dambeeya baa laga yaabaa. Waana wax runtii dhibaatada kusii kordhinaysa laacibiinta. Sidoo kale Premier League naadiyadiisu toddobaadkan saarnu idiin sheegay ma ciyaari doonaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in naadiyadu ay u baahan yihiin ugu yaraan waxay ahayd in layska sii ciyaaro, laakiin go-aankaas iyaga xaq u leh. Saameynta ayaana ka dhalan karaysa jadwalkana, haddii ay ugu dhawaato waxaa laga yaabaa in February la ciyaaro. Haddii aanu aadno warbixin dheer oo laga qoray xidiga Cristiano Ronaldo doon, waxaa lagu daabacay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer, wargeysyo in badan intay u yimaadaan abaalmarintii La Liga ee markaa kabta dahabka u keeni jiray, abaalmarinada kale ay bixiyaan iyagu u keeni jiray. Waa marka wargeys aad u garanaya Cristiano, si shaqsiyanna isu garanayaan marka lagu wariyaasha ka howlgala. Markaad aragtid waxaa warbixinta ciwaan looga dhigay waa wax xanuun badan, laakiin Cristiano Ronaldo isagoo Yurub League ka ciyaaraya, markii ugu horreysay ciyaaraya, haddana mustawo wanaagsan aan soo bandhigeen waa wax aadka u xanuun badan iyo xaqiiqo murugadeeda leh oo saameyn ku yeelanaysa marka leego. Waxaa laga hadlayaa mustawaha liita ee ninkan isagu weliba sida xaaladdu ay ugu xun tahay Manchester United. Kulankii ugu dambeeyay waa la ciyaarsiiyey, 90 daqiiqo baa loo dhameeyey, laakiin lineup-ka ma ahayn isaguna waa dareemaysa xaaladda awoodiisa jiraanidba 100% inaysan ahayn, sababtoo ah Ronaldo waxaan ku baranay laacib mar walba u dhammaan karaya. Haddii 100% uu yahay, kubad Ericsson laad uu soo qaaday madaxa uu ku dhufan karay. Cristiano haddii 100% uu yahay, kubaddaas ma dhaafteen. Cristiano inta uu duulayo diyaarad miya baa la dhahay, goolkii Sampdoria Juventus eeg, waxa uu isagu maqaskii Juventus uu ka dhali. Yacni aad bay uu markaasi u awoodaa inuu sameeyo waxay wax ka daran, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu gaaro juhdi marka halkii ugu fiicnayd iyo weliba heerka awoodiisu jiraaneed 100% ay tahay. Marka waxaa jirtay sidoo kale warbixin dheer oo uu ka sameeyey wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano xidiga Cristiano Ronaldo. Waxa uu ka hadlay horta Cristiano Ronaldo mushkilad barkeed in qolka labis kooxda kubadda cagta Man United uusan ka sameyn. Macnaha wuxuu leeyahay dhammaan wargeysyadii waaweynaa ee Daily Mail iyo The Sun iyo kuwa kale iyo inta ay tilmaamayeen iyo waxay soo qorayeenba dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwaan waxba ka jirin iyo beenaalayaal, sababtoo ah marka la eego Cristiano waxa laga sheegay waa iska been buu leeyahay. Ma jirin Cristiano wararkaasi, waxbana kama jirinoo waxay ahaayeen kuwa beena buu qabaa Fabrizio Romano. Sidoo kale waxaa jirtay Cristiano isagu inuu hore u ballan qaaday inuu warbaahinta hor iman doono, isla markaana uu ka hadli doono xaqiiqooyin badan iyo sheekooyin badan oo beeno laga qoray. Warbaahinta uu isagu markaa siin doono waraysigaas horta goormuu noqon doonaa oo wax la isweydiinayo runtii. Waraysigaas horta haddii ugu dhowdahay wuxuu noqon doonaa marka la aado waqtiga ugu dhow ee noqon doontana waxay noqontaa marka la aado kulamada UEFA, marka kulamada xulalka ayaa laga yaabaa FIFA nasashada marka, sababtoo ah saameyn iyo taathiir weyn ayay lahaanaysaa marka la eego kulamada sidaas oo kale. Marka la aado aad bayna markaasi xasaasi u ahaan doontaa sida kelmaddu macna
إما هدي أنو أدنو ودن كاسي فرانسيسكا معالين كاكوحدة كوبادة عكتة باري سين جرمان كريستوفا غالتية وحاوح لغوي ديار انتا كوساب سن كيليان إمبابا يوليبا مركاسي بوقيسا يوليبا ننكا وحاوي سو كسامين ايو ناديغا كوبادة عكتة مركا بي اس جي لكن تنوحان كوكا بدونا قضب كلاو كوساب سن ناديغا كوبادة عكتة ريال مدريد وان سراعين دونا لكن وحنو قد بينا ناديغا ميلان ميلان مركا لغو waxay haystaa balle wada qurux badan iyadoo ku guuleysanaysa inta badan xidigahoodu in ay marka u kordhiyaan heshiisyada ama markaas heshiisyada ay u cusboonaysiiyaan dhawaan waxa ogeedeen in markaas lala hadlayay Tonali oo aakhirkii isaguna lagu guuleystay in wiilkiisa Kornic ayaa isaguna markaas la tilmaamay lagu qanciyay in heshiiska uu ku dareeso markana sanada soo aadan kooxdu la sii joogo Tonali oo lagu guuleystayba Rafaela oo ayaa la tilmaamay hadda in laga hor istaago naadiyo badan ay daneenayaan oo Chelsea ka mid tahay Real Madrid Manchester United intuba ay eegayaan laacibintaasina si looga hortago naadiyada inay markaasi damcaan ayaa la doonayaa in gibi ahaanba laga hortago oo lagu qanciyo sida kalmadu macno u leedahay samarkana ay la sii joogan sanadaha soo hada Milan maamul cusub baa iibsaday samarkana gacantooda ku wareegaysa waxaanay doonayaan sidoo kale xidigaha marka mushaaraadkoodu inuu san noqonin mid waaw oo waali ah in markaasi mushaaraad siman la siiyo ama يعني حد معين oo lagu tala galay sida barshaxan nidaamka laga soo dejiyo kale kooxaha qaarna Real Madridna ka jiray sanadii ugu dambeeyay in xadka mushaaraadka uu san noqonin waaw hadii uu san xidiga superstar ahayn marka nadii kubada cagta Milan waxyabaas bay ku guuleysanaysaa waana wada wanaagsan oo lagu marka xidigahoodu keenaysa in hoggaanku uu si aad ka ismiso markaana wax badan ay sameysan kariyaan waan arki doonaa markaasi imma baytal malaki kooxda kubada cagta Real Madrid waxaad arkayseen sawirkii muuqaalkii laga baahiyay Karim Benzema iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo waliba xitaa rag kale oo marka malakiyeysa dabcan nadii kubada cagta Real Madrid waxa leeyahay Vinicius markaad ogaatid muddo koor yani dhowr iyo toban bilood koor markaad fiirisid wixii laga qoray Benzema iyo waliba sida loo tilmaamay ha u baasin markii isaga iyo Mendy markay isla hadlayeen wala socoteen sheeka caano aad ka dharagsan tiin bay ahayd laakiin hadda boqol iyo siddeetan darajo ay isbedeshay baa leeyahay marka la eego xaaladda wanaagsan ee qolka labiska ee kooxda malaki ka jirta sida isugu dhow yihiin Benzema sida markaasi hadda ay isu fahmeen isaga iyo waliba ninkii Vinicius iyo Rodrigo ba waa waxa ka yeelay walaalii kooxdu sanadkii hore inay gurtaan mirihii isla markaana koob ay ku guuleystaan sanadkan ay marka la difaacan kariyaan tartamada ay ka qayb galiyaan ha noqdo Champions League ha noqdo midka kale ee markaasi koobka horyaalka marka waxa la leeyahay nadii kubada cagta Real Madrid jawi qurux badan ayaa ka jira jawirkaas jawigaasina waa mid sababi karaya wax wanaagsan in aakhirka markaasi laga maqlo kooxda Madrid ama ay ku dhameystaanba meel wanaagsan oo koob iyo laba iyo wixii heli kariyaan iyagu ay qaataan isla markaana ay ku guuleystaan runtii waa wax positive oo wanaagsan oo lagu amaanayo qolka labiska kooxda Madrid maxay yeelay mar walba qolka labiska uu degan yahay wax walba way sahlanaanayaan waxa sahlanaanaysa laacibinta la xakameeyo waxa sahlanaanaysa laacibinta markaasi ay wada jir isaga kaashadaan isla markaana ay ugu guuleystaan wax sameeystaan in marka kooxdu ay ku caawiyaan koobab waxa soo dhan way wanaagsanaanayaan laakiin ay wanaagsanaadaan waxa ka horreysa ko in markaasi la caawiyo iyagu is caawiyaan qolka labiska markaasi uu degan yahay inay iskaashadaan waliba xitaa midba midka kale uusan ku fiirsanin marka marxalad adag uu ku jiro marka Madrid waa la aamanayaa wada wanaagsan ayay staaba leeyahay waxa la leeyahay jawiga markaasi xidigaha waaweyn qolka labiska aad buu fiican yahay waliba xitaa xidigaha kale way isfahmayaan marka leego Jose Felix Diaz warbixin dheer buu diyaariyay baan ka akhrinayaa shabakada markii wadankaasi Spain waxa laga hadlayay suurtagalnimada kooxda kubada cagta ee Real Madrid markale midabkeed inuu difaaco ninkii Kylian Mbappe aha dhawaan Kylian Mbappe baa hadlay waxana uu ka hadlay suurtagalnimada naadigaasi inuu aado magaalada markaas uu isagu yiri Madrid waa gurigeyga waa sax kama ciyaarin ma tagin laakiin waa gurigeygo halkaas baan rajaynayaa mustaqbalkeena ku damay macnaha laakiin ogsoono naadiga kubada cagta Madrid in ninkan aysan markaasi jeclayn Jose Felix Diaz waa kuma gadaal baan kaga hadli doonaa laakiin muxuu leeyahay Jose Felix Diaz waxa wax laga weydiiyay marka bal sidee bay noqonaysaa aradaba dhowr cusho korba su'aal la weydiiyay laakiin maqaal buu shalay tolo ka diyaariyay maqaalka uu ka diyaariyay wuxuu leeyahay ninkii Kylian Mbappe ah waqti haadirkan cid rumaysanaysa ma jirto macnaha Madrid ma rumaysanayso maxay ku rumaysataa macnaha ballan
uu isaga galay haddana ka baxay ballantii see lagu rumaystaa baa la leeyahay adiga sidee rabtaa in lagu rumaysto ha nin ballan galay ballan ka baxay waayo beres nin aad u caaqli badan baa uu ku tilmaamayaa ninkii José Félix Díaz ahaa waana mid ka mid a ragga ugu waaweyn marka laego wax qora ee wariyaasha waddanka Spain José Félix Díaz markaad fiirisay marka ninkan wuxuu leeyahay horta ma ahan ninkii beres ahaa nin la qiyaani karo sababtoo isagu maakir baa u baxday ama dawaco thaclab nin loo bixiyay macnaha caqli xumo ninka dawaco adiga caqli xumo ma ku maqashay may halkan arin ee ka hoos baxday waxay ahayd baa la yidhi beres inuu heshiis la galo ha heshiis afka ah la galo ama heshiis markaasi qoran oo sidii uu sameeyeyba Vigo Vigo sidee lagu soo qaatay heshiis baa laga qortay markaas baa la yidhahay Madrid demo ama markaas 2 million bixi ama xabsi gal wax u dhexeeya ma jiraan marka ma aha nin caqli xumo daraaddeed garan waayey baa leeyahay ninkii beres ahaa isagu heshiis inuu la gali karin babe wax ka qorto marka lagu intaan laga hadalin la siin laakiin waxa leeyahay waa la aaminay marka hadda José Félix Díaz wuxuu leeyahay Mbappe cidna kuma aaminayso buu yiri maxaa yeelay in lagu ixtiraamo adaa garan waayey ballantii adaa ka baxay marka Real Madrid ma doonayso waddada inay iska xirto buu leeyahay wax diga cusub bay qaadan kariyaa Haaland bay qaadan kariyaa mid kale bay qaadan kariyaan marka ninka isagu wuxuu u diyaar garoobayaa baa la tilmaamayaa sanadaha soo aadan heshiiskiisa kadib ayuu joodi ku jiraa laakiin anigu waxaan arkayaaba ka shaqsi ahaan qays ahaan ninkan waddada uu ku socdo wadda mugdi inay tahay fiiri habeen hore Xakiimi iyo weliba markay Mbappe markay isla hadlayeen Xakiimi sida uu markaas ula hadlayay falcelinta Mbappe marka Xakiimi uu sorry yiri falcelinta ninka uu bixinayay wad arkayseen muxuu ka qeyrinayaa kubad loo baasi waayey isaga Neymar miyuu u baasay kubadda uma baasin muxuu ugu baasi waayey waa wax la isweydiinayo oo ay tahay inuu ka jawaabo ama marka maskaxdiisa ugu yaraa inay kusoo dhacdo muxuu noqday canug yar oo malaayiin isaga jiifa mudallal ah ama markaasi dalac ku koray qaab sidaasi buu u dhaqmayaa caqsiga laacib professional oo muxtarif oo waayo PSG saan hadday ku socoto iska dhaafa semifinal ay uma dhawaanaysa xitaa tartanka Champions League maxaa yeelay Champions League midda koowaad aday horta waa inaad nabad tahay inta aad markaas dad kale ku duulin taa waa wax muhiima marka ninkii Nasser Al Khelaifi Real Madrid iyo Barcelona buu ku dhagay maalin kasta war gurigaaga xaqo kaagiyaba xaqi laadahay maxaa yeelay Mbappe waxa uu isagu ka sameynaya galtay baa la weydiiyey shalay tole oo la yiri bal maxaad ka leedahay arrinta ku saabsan in ragga iyagu ay marka qaabka isu sameynaya iyo waliba xataa Mbappe waxa uu isagu ugu baasi waayey ninkii Neymar ahaa wuxuu yiri Neymar ma yacni qiil buu u sameeyey Mbappe ma arkaynin Neymar haddii uu arki lahaa waa sameyn yacni waa wax qiil aan lahayn marka la eego ima nadiga kubadda cagta Barcelona waxa leeyahay Xavi waxa shalay tole la weydiiyey waxa la yiri ninkii ahaa albaba hadle qaab markaasi aan la ogeysiin iyo weliba qaab markaasi bixitaankiisa oo aan fiicnayn umuro badan buu ka hadlay bal inter markii loo dirayey dadka uu isagu hadalka ku dirayey ma adiga mise waa dad kale hordaani miyay jeedin buu yiri ninkan waa nin caqli badan professional cajiiba yacni wuxuu isku dayay sheekada inuu dejiyo oo aan buuq markaasi soo gelin oo aan waxba markaasi dhicinba isla markaan wuxuu ku dadaalay baashin hoos u dhigo si caqliyaysan buu u xakamay isaguna wuxuu sheegay hogaamiyaasha waayo waana caawinaya saaxiibo baanaayo dhinaca buu ka baxay Xavi gesta kale shalayta la warbixin baa lasoo saaray uu ku aadan Barcelona saqafka mushaaraadkeeda inay geysay 656 million waana wax wanaagsan Barca waxay ku guuleysanaysaa inay dhisto shax adag inay dhisto shax laga baqo weerar cajiib oo unbelievable uu hogaaminayo Robert Lewandowski mid ka mid a kuugu fiican caalamka bal ninka haysta the best ninka ugu fiican dunida nin cajiib isla markaana dhaliyaa dhammaystire laacib marka manduumada kooxda dhan ku shaqaysiinaya waa laacib unbelievable sidoo kale ma sahlanayn in uu isagu aamino in la bedeli karo kooxda weliba xitaa hantidii kooxda ee la iibiyo si kooxda loo guuleeyo laakiin marka aad u qorsheyso si sax ah aad marka adigu marka ugu dadaashid sidii aad u guuleysan lahayd waad gaaraysaa si sax ah u qorsheey fiiri raggii la keenay Dani Alves Varan Torres ninkii Aubameyang iyo weliba ninkii kale Traore ayaa la keenay afartooda ka waran midba ka joog inta kale January waa lagu soo meel gaaray mid kasta waa la celiyay qorshuhu waa ka hal Varan baa jooga keedkan uga soo kacay waana caawinaya marka weli
wasoconaysa qadiyadii kale Fernand Bolo isagu sheegay dacwadii Atletico ay ka geenayeen way gudagalayaan Barcelona saas buu leeyahay Fernand Bolo isagu ku howlgalay shabakada Mundo Deportivo ama Bernardo Silva abi waa hadlay waxa uu isagu sheegay wada hadalay inay jireen laakiin wax dalab uusan jirin oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka soo gaaray macnaha sidoo kale nadii kubadda cagta Barcelona waxaa shalayto la qoray xitaa in aysan hilmaamin arrinta ku saabsan Bernardo oo ay doonayaan iyagu inay qaataan shabakada Sport waxa leedahay anagu hadaan nahay Barcelona ama Barcelona fadhiidu maysan hilmaamin qadiyada bisha January ama marka la eego xiliyareedku isku day doonaan gaar ahaan iyagu ku guuleystay waqti haadirkan in ay helaan waxay doonayaan maxay helaan Barcelona waxay heshay waxay doonaysay hay doonaysa Barcelona in mushaaradkay dhimaan haddana marka ay suuragal tahay Dion in lagu sii cadaadin karo waana wax wanaagsan sida kalmaddu macna u leedahay adigu commentiga hoose tag fikirkaaga nala wadaag booqana barteena Facebook qisa iyo qaysalaam.